Guddiga Heer Qaran ee Gurmadka Abaaraha ayaa maanta waxa uu guddoomiyaa deeq lacag ah oo iska soo ururiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Biljamka. Cabdirasaaq Maxamed Faarax ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Lacagtan 5,000 ahayd oo ay maanta la wareegeen Guddiga Gurmadka Abaaraha Qaranka ayaa waxa iska soo ururiyay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Biljam iyagoo ugu talagalay in lagu caawiyo qoysaska Soomaaliyeed ee abaaruhu ku hayaan gobollada dalka, kuwaasoo u baahan in si degdeg ah loo gargaaro. Jaaliyadda ayaa lacagtan u soo wakiilatay Cabdiraxiin Ciise Cadow oo xubin ka ah Guddiga Abaaraha Heer Qaran, isaga oo isla maanta guddiga ku wareejiyey. Maanta waxaan rabaa insha Allahu Ta'ala halkan inaan guddiga qaran ee gurmadka abaaraha aan ku wareejiyo deeq lacageed oo gaaraysa $5,000 oo ay soo direen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Biljam, gaar ahaan magaalada la yiraahdo Antwerpen oo ah caasimadda labaad. Waxaa iska soo aruuriyay dadka Soomaaliyeed oo magaaladaas degan. Sheikh Bashir Ahmed Salaad oo lacagtan guddiga u gudoomay isla markaana kala wareegay wakiilkii jaaliyadda Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa mahadcelin kadib waxa uu u duceeyay dhammaan intii ka qayb qaadatay aruurinta lacagtan iyo intii garatay ka qayb qaadashada gurmadka Soomaaliya ka soconaya ee ku aadan caawinta qoysaska abaaruhu ku saameynayaan gobollada dalkeenna. Iyo runtii dadkaas ku mahadsan yihiin qabanqaabada iyo maartay dadaalka, gaar ahaan raggii soo la saxayay Sheikha oo la yiraaho Mahad Ishaar Gaas oo ninkii qabanqaabiyaha ahaa, isku duwaha ahaa. Waxaan leenahay dhammaan walaalayaal, lacagta baana soo gaartay. Insha Allah meesha lagu talagalna waa gaarsiin doona hadaa la yiraah. Idinkana Allah ajirkeeda idin siiyo, sadaqa maqbuula Allah ka dhigo, dambigiina Allah ku dhaafo, dambi waalidka Allah ku dhaafo. Lacagtan 5,000 ah ayaa guddiga abaaraha heer qaran waxa ay sheegeen in ay gaarsiin doonaan dhowaan halka ugu mudan oo ay ku nool yihiin qoysaska abaartu dhibka ku reebatay. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, warbaahinta qaranka, Muqdisho.